waxaan mahad gaaras siinayaa walaalihii soo qaban qaabiyey gubashaan quruxda badan leh oo aan caawa fadhino. walaalahaas runtii waxay u badan yihiin dumar. hawshaan aan u jeedaa gabdhaha ama sida ka muuqata ayaga qabtay. aad bay u mahadsanyihiin. waxaan kaloo salaamayaa ama u mahadcelinayaa odayaashii saaxiibadeya oo halkan fadhiya oo qaar fara badan aanu nahay holwadaag, qaar fara badanna aan muddooyin fara badan oo kala duwan isla soo shaqeynay. aad bay u mahadsan yihiin ayaga odayaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, kooxda dhinacaan fadhida oo fanaaniinta runtii ayaga qayb weyn ka qaateen. aad bay u mahadsan yihiin. walaalayaal, waxaan rabaa xoogaa yar inaan waxyar idinka sheekeeyo marxaladii aan ku soo kornay annaga dadkeenna hadda dhalinyarada cuslaata aan nahay iyo marxaladda hadda ay taagan tahay. walaalayaal, sida hadda hore loo sheegay, aniga magaalada aan ku dhashay waxaa la yidhahda Jamaame. caawa waxaan jeclaan lahaa waa jannada adduunka magaala ah. caawa waxaan jeclaan lahaa haddii ay ii suurogelayso in aan khudbadan ka akhriyo suuqa ku yaalla magaalada oo aada u weyn oo layihahdo soo mugdi. caawa meeshaas. laakiin alxamdulilaahi hadda waxaan joognaa magaalo aan degannahay taqriiban 20 sano oo runtii aanu aad iyo aad wax badanna ka faa'iidaysanay, wax badanna ka baranay. walaalayaal, waxaan ku soo kornay magaalo dadka ay ku yihiin adeer, abti, habaryar, eedo, degeno dhan uu qof walba ku qabanayo oo qof walba uu ku celinayo oo qof walba haddana wax ku taraayo. macnihii waxay ahayd nolol soomaalido dhan meesha isugu timid, la wada nool yahay, la isdhex gelaayo, wax dhiba uusan ka jirin. waxaan ku soo barbaarnay dadka oo isyaqaana oo qofka diblowga ah la sheegayo wuxuu yahay, la dhahayo hebel waa saas, qofka waa sidaas, dadku waa qiimaysnaayeen. waxay kala lahaayeen darajooyinay kala lahaayeen, nidaamay kala lahaayeen oo lagu noolaa. waxaan xasuusanayaa sanduuq bir ah inaan Jamaame ka qaato gaari ina tiraya raaco dugsiga sare waxaa naga soo baxay Jowhar oo aan xamar tago xaafad qaraabaha ku dego haddana Jowhar tago. waxaasoo dhan waxaan ku dhex maraynay nabad, dadkuna waa isjeclaayeen, dowlad wanaagsanna waa jirtay intay dabartii ahaataba. maxaan joognay? waxaan joognay December 30-keedii 1990-kii maalintuu bilowday madfaca xamar. dadkii aanu arkaynay oo dariska ahaa oo kala guuraya, intaan soo marnayna waa badintu intiina badan waa ogtihiin. macnihii burbur, rafaad, kala yaac, dhibaato, welina kama inaan bixin. waxaan rabaa dadkii ayaamahan ku dhintay xamar, gaar ahaan bishii hadda Maarso, bishan hadda dhammaanayso, dad fara badanaa nooga dhintay qaraxyo, dadkaa inaan ehelkooda u dirno tacasiyo, inaan ka xunnahay inaan sheegno meel walbo Soomaaliya oo dhib ka jirta inaanu ka xunnahay. dhulka waxaa ka jira meelaha qaarkood abaaro, meelaha qaarkood dhibaatooyin fara badan. dhibaatooyinkaas ilaaha ka saari kara, ilaaha naga saari kara. wax nagu dhacay, wax iskagakaaya dhacay maaha, sababay leeyihin, wax walba sababay leeyihin. sababtaas waxaan rabaa dadkeenna maanta nool inaan ka dhiganno fursado inaan waxaas ka baxno intaan joogno. waxaan qabaa maalmaha wanaagsan oo aan ka soo sheekeeyey
oo maalmo fara badan oo mugdi ah ay noo bedeleen inaan heli doono maalmihii wan wanaagsanaa oo wacnaa inay noo soo noqon doonaan insha allahu biidni illahi taala. Marka inta aan ka tago oo aan picturekaas idin tusiyo, aniga waxaa ii muuqda oo weli aan u jeedaa dadkii soomaalida ahaa oo midnimada lahaa oo wadajirka lahaa wada shaqaysan jiray inay imaan doonto maalin dhow haduu ilaahay yidhaah. Waddankeenna waxaa ka socda isbeddel xoog aada u soconaya. Isbeddelkaas insha allah waxaan ka rajaynaynaa inuu noo horseedo inay soo noqoto karaamadeenna iyo sharafteeda. Su-aalaa imaanaysa marka, maxaa u tartamaysa? Su-aal jirta oo lagu weydiinaya, maxaa u tartamaysa? Walaalayaal, waxa igu kallifay in aan tartamo, saa ogtihiin ama qaarkiin og yihiin, 10 sano u dambeeyey haddeertan ani waxaan ku noqnoqonayay Soomaaliya. Sanadkii hadda naga dhammaaday waxaan soo joogay 6 bilood. Waxaan soo arkay waxyaalo fara badan oo masalan u baahan in wax laga qabto, gaar ahaan deegaanka aniga aan ka imid ama halkan caawa aan u taaganahay inaan idin caddeeyo inaan musharax u ahay Jubbaland haduu ilaahay yidhaahdo bisha August. Waxaa ii muuqatay inaan ka jawaabo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jira sidii aan waxba qaban lahaa, anigoo kaashanaya ilaahay, anigoo ku kalsoon calafka, anigoo ku kalsoon qadarka, anoo waxyaalo badan tixgelinaya. Waxaan jeclahay haddii ilaahay yidhaahdo inaan tartankaas si full force, si niyad ah inaan uga qayb galo, haddii ilaahay yidhaahdo. Waxyaalaha aan ku tartamayo wax kale maaha, aniga qori ma haysti sida hore loo sheegay, nin dagaalama maahi. Waxaan ku tartamayaa waa nidaam iyo qalin. Waa baalkaygaasu baalka sariiska mata, qalinkaasa mata. Waxaan wax ku rabana waa nidaam, waxaan wax ku noqonaynana waa nidaam. Marka qorshahayga ama waxa aan qabanayo maxay yihiin? Waxyaalo fara badan oo waxaa jira generika, waxyaalo fara badan oo la isku ogyahay jira. Waxa ugu horreeya waa nabadgelyo. Waa ogtiin dhulkeenna nabadgelyo kama jirto. Nabadgelyadu aad bay u liidataa. Nabadgelyadaasna waxaa keenay annaga wax gudaha ah iyo wax bannaanka nooga imaanaya. Waayadan dambe waxaad arkaysiin waxa maalin walba soo baxaya ama sanad walba sanad ka dambeeya soo baxaya. Maxaa dhulkan laisugu dilaaya? Waxyaalo badan ay ku ifinayaan marka waxyaalahaas. Dalkan waxaa laisugu dilayaa Soomaaliya waa buqcadda ugu qiimaha badan adduunka. Xaqiiqdi waxay ka mid tahay buqcadaha adduunka ugu qiimo badan, buqcad ka mid ah. Markaan taasaana keenaysa marka in mathalan dad fara badan oo muddooyin fara badan oo lasoo dhaafay taariikhda aanu cadow isku ahayn iyo kuwo mar walbana ilaalinayay oo rabay inay activists lagu hayaan, waxyaalo badanna nala sheeganaya inay nagu hayaan saanax. Waxaad u jeedeen waayadan dambe, sanooyinkii dambe waxaad u jeedeen dowlado mathalan aan xiriiro fara badan lahayn oo isku kaaya dilaya. Waxaa u jeedaan dad Soomaaliya oo aad iyo aad uga qayb qaadanaya inaynan mathalan hore u socon. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa loo baahan yahay in si wadajir ah, si wadar ah looga hortago. Xagga amniga markaan ka hadlo oo nabadgelyada aan ka hadlo.